waa arrin guul u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddex dhaqan oo uu soo kordhiyey xilligii xafiiska uu joogay ayuu iminka ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dad badan ay bogaadiyeen in abaalkeeda uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba dhaqanadan uu soo kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka soo minguuriyey Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay xiddigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajaynayaa. Sida aynu la wada socono, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxa uu beddelay dhaqano siyaasadeed aad u xun oo Soomaaliya ka jiray, waxaana uu soo kordhiyey dhaqan rasmi ah oo ka turjumaya nidaamka dowladnimada. Marka la fiiriyo, Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxa uu ahaa madaxweynihii ugu mucaaradka kululaa ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uguna shacbiyadda badnaa. Waxaana uu noqday madaxweynaha keliya ee dal Afrikaana xukunka isagoo ka degay dad ay u ooyeen dadna ay ku hanjabeen inay dartiis ku dili doonaan. Qaarna ay yiraahdeen dalkeen ayaan isaga tahriibaynaa maadaama Xabiibul Malaayiin kursiga uu ka degay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu hirgeliyey saddex tallaabo oo uu siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhiyey shantii sano aynu ka soo gudubnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxay kala yihiin tallaabooyinkaasi? Waxaan ku soo gudbinayaa saddexda tallaabo iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Midda koowaad waa la dhaqanka dowladda Kenya. Dad badan ayaa aaminsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba isku dhiibi doono dalka Kenya maadaama Farmaajo uu culays badan ku hayay dowladdan. Sidoo kale, Kenya waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh marka uu yimid waxa uu ku aaday safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka Carabta, waxaana la soo dul dhigay warqad ay ku qoran yihiin noo saxiix dekedaha Soomaaliya iyo mashaariic kale oo waaweyn. Xasan Sheekh ayaa yiri maya, hadda ma saxiixi karo, diyaar uma ihi, waxaan hadda anigu ma geli karo, xitaa ra'iisul wasaare maanan dhisin, dowlad madax bannaan ayaan nahay, xilligeedii ayaan gaari doonaa. Markii go'aankaas uu qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka waaga ayaa ku baryay. Waxay yiraahdeen Farmaajo haddii uu meesha ka baxay wixii uu talaalay meesha in laga saaray ayaan u malaynaynay, oo Soomaaliya inay wax diidi karto iyo inay wax ogolaan karto. Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay ka sheegi qabaan markii uu diiday arrinta isagoo waddadii Farmaajo raacay in la sumeeyey, dad ayaa qaba, laakiin xaqiiqda dhabta ah dowladda kamaysan hadlin. Kadibna markii xanuun lagu arkay madaxweynaha, la yiri coronavirus ayaa ku dhacay. Ogow, madaxweynaha dadkii la socday hal qof oo coronavirus laga helay ma jirto. Waxaa haddana shaki keentay maalmo kadib madaxweynaha markii fagaaro lagu arkayay isagoo face mask aan xirnayn, ayuu ra'iisul wasaaraha ag joogay, ra'iisul wasaarahana face mask ma xirnayn. Marka madaxweynaha ishiisana jugta ka muuqatay, waxaa markii intaas la isku soo dardaray dadka qaar ay yiraahdeen sun ayaa jirkiisa gaartay madaxweynaha, mana jirto sabab loo dhihi karo sun ayaa madaxweynaha ay u adeegsatay Imaaraadka. Madaxweynaha wuxuu la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo uu kula hadlay Imaaraadka, iyaguna cid laga soo wariyey in corona uu helay ma jirto. Sidaa daraaddeed, Imaaraadku waxay la yaabeen Farmaajo wixii uu diidanaa in haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Kenya, haddii aan ku soo laabano, Kenya markii lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne, jaadkii ayay soo gureen, waxay ku soo gureen jawaanadii, diyaarad ayay soo saareen, diyaaraddii dhex ayaa laga soo celiyey. Diyaaraddii markii dhex laga soo celiyey waxaa lagu yiri dib u laabta, Hargeysa u socona, Hargeysa qaad kamiro lagama cuno ee ka laabta lagu yiri, wayna soo laabteen. Marka taasina wuxuu kaga dayday madaxweyne Farmaajo oo waa wada wanaagsan oo runtii aad iyo aad dadku ay u bogaadiyeen. Tan xigta, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuleystay in meesha uu ka saaro barnaamijkii guulwadeynta ee madaxweynaha marka uu dhoofayo iyo marka uu soo degayo boqol xildhibaan ama boqol wasiir ama konton xildhibaan ama hooyooyin ama aabayaal ama arday meesha la soo istaajin jiray oo waqtiga laga lumin jiray. Arrintan caddaynteeda waxaa keenay Cali Yare Cali, Cali Cabdi Wardheere,
قدومية كحيجين كأمنية إيا سياسة قبل كبنادر عالياري أو قرال كوبر كسو قري بوغيسا فيسبوكا أيا وحو كو يريدا وديال سيساد أركيسان مدحوينة فرماجو وحو دالك يميد إيادا أو مدحوينة همارك أو دالك إيمانيو أما بحيو صفف دا دير لو قلو مرنبا مدعين انتي او دالك مامولي إن صفف لو قلو ساقو تنتيسا يسو دوين تيسا تونا إن مدحوينة حسن او دقن كي وناكسنا اي ولال كيس فرماجو راعو وا او شرف يو نيات سمي دنكا كالي مدحوينة فرماجو وا لجيسي إيو دقن في عن او جيدي دحال ريبنا او نغضي على ياري ساد عرقتان وحو هذا الكيس كوسي دري وحان كمي دهي داد بادن او آمين سن ان مدحوينة حسن شيق او إلاي هدا كوشاقين ايو سيكا دوان سيدي حيلقي هوري اي آرسيقا يا أمانة دريدة لغو تهمي وانا سوابتا آن او غرب جوغنو ايو يري علي عبد ورديري واتلابة دلابات اي لديه كرو حسن شيخ محمود وحو قد يدي حبيب الملايين محمد عبد الله فرماجو تلابة دا سدحات اي قبكا حمبارسان قور سيغن لغو ديدة يو صوماليا اوود لهنا لغو موجين يو اي حسن شيخ محمود او كقد يدي حبيب الملايين فرماجو وحا كميدا سيدا او قردق مي رجدي كيان كو اي كلا هايين ان حسن شيخ محمود شانتي جولاي او تغو مغالا دا نيروبي او نصحيحو هشيس كاقاتك محاد عاي هدبا حسن شيخ كهر انت او سن اذين شركي ايقاد اي لوغو بالانسانا انو كدعو نيروبي شانتي بيشن وحا لبدلي جدول كيسي وحانا لو بدلي جدول كيسي بوغش الرسميا او كتغيو دالك تركيغا او فيرسو بوغش داس وحي اهيد لاو مال موت اني كسو ادلاتو دبنا او كسو لابتو دالك كدبنا نيروبي وسو اادو لكن كينيا هابين كي ايا كبريي وحي راهدين فرماجو وحي او دادك بري ايا ولي تاغن عزان شيخ محمود سفر كيسي ايو سكر ديريستي ميشي سو سكر باشال ايي يا بحي كرا لير مركا كين وحي تراهدي هنا لو سو درو رئيس الوزارة سي ايشيس كان نقول سعيحو لغما والين رئيس الوزارة كو حيغان كدالك مهدي قوليد ايا لدري مهدي قوليد ايا لدري مهدي قوليد وا شخصي حفيز كاكسي تغيا وا شخصي دقال علوس لقالي كينيا حيليقي بدا وا شخصي اقوينا كالين فرفرعون كجيري ان كينيا كيس كبدا لوغا اتكادو كينيا نكن ماركي كرتو لكن حسن شيخ اسوغو كدانا يا فرماجو ايو ودادان قادي وانا لقو بقادي وا سدح تلابو او مدحوين حسن شيخ محمود لقو موجي ان قبكا يو مدني مدى يو جمهورية دا فيدرال كصوماليا او إلالي وحانا كغهوري حبيب الملايين محمد عبد الله فرماجو إلا اي حدا دادك سياسة دا اقريا وحي ليهين قلداد واوين او حسن شيخ محمود او كوكا عيلا ما هايو مركا لغا ريبو مغا عابيس تقار سيدا رقا قار اي رئيس الوزارة هاي يساقو اي امنيغا اي لطاليال بكا ديكتين او وحيابكا لكالا تاليا اي حفيز كنبات سوغيدا شخصيك او جي او لغو هايستو ماد محمد سلاط هذا واديكو مكون موقتا ان حسن شيخ محمود سد احداث ودو او كو سحن يحي او نكو راعي حبيب الملايين محمد عبد الله فرماجو قيبتا كومنتيغا واي كو فرانتاي فكر كاغا ياد نقولو وداي كرتا هدي اي تاي مركي اوغو ريسو اد صوب وقتاي چانال كينا حديقا تيوب هدي اي تاي مركي اوغو ريسو اد صوب وقتاي چانال كينا نقو صوب بير ايان كلين هاي سبسكرايب ده قنبالي الكفرو لايك شير اي قيبتا كومنتيغا ان فكر كاغا دي نقو ريبتانا نغا الابين ماد سندين.